Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa gaaray magaalada Garoowe iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyay. Warkaasi Garoowe waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Geele. Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradda ee Kanoko qiyaastii 40 km u jira magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Puntland, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobta soo dhaweynta gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Puntland. Aad in badan baad dalka ka maqnayd. Alxamdulillah, hadii Ilaahay maanta ku keenay dalkuna aad iyo aad buu fiican yahay. Waa nagu qabaa ku soo dhawow dalkaaga hooyo iyo madaxdii dalka oo kaa hortimi ku soo dhaweynaysa oo dhinacaaga oo taagan ku soo dhawow. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa kadib markuu maanta kasoo degay garoonka diyaaradda ee Kanoka ee magaalada Garoowe ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka reer Puntland sanad gurada 1 Agoosto oo ku beegan markii dhidbada loo taagay dowladda Puntland. Anigu waxaan muddo kumaraa dalka Hindiya xaalad caafimaad Puntland maqnaana dalka waxba kuma sii gareen oo ragga garbahayga jooga baa joogay iyo rag kale oo badan. anigu hawadan ku jiray intii bariga joogtay baa waday intii joognayna waa ku faraxsanayn waan garab taagnay. Waxaan rajaynayaa sanadkiisa Ilaahay dadka Puntland nabadgelyo, barwaaqo iyo caafimaad u gaarsiiyo. Ilaahay idinkiina waan rajaynaynaa. Sidoo kalena waxa uu hambalyeeyay xulka kubadda cagta ee Puntland oo soo hantay tartankii kubadda cagta ee ay ku loolamayeen maamul goboleedyada Soomaaliya. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Garoowe.